waxaa la qaadanayaa diyaarado helikobter qaar ah iyo kuwo kale oo yaryar iyo kuwo kaleeto oo la dhaho fleet drone. Marka la qaato roobkiiba oo saan sidii ari socda ari socdo kale saa u socda baa gadaal laga gelayaa. Ciyaartan waa liiga badiyay bis waane, maxaa yeelay waa albiter waxaa rabtaa igu saxeeyaane, waxaa rabtaa igu saxee waraa roob eri camal u socaayo, roob oo ari camal u socaayo. Albiter waxaas qalad waa wallaahi bilaa albiter makaa yeelay adi iska dhaafe tolkaagaa layhaa wallaahi. Baraf kabdo la xiran jiray, dad kabday huwan jireen, barafna u soo dhici jiray, dhaday iska dhihi jireen. Waa dhul barafa, waa gaalkacyo agaarkeeda ilaa iyo hobyo iyo halkaas. Eeyaa akebakaas adduunku kulaal waxaa laga qayli wayaa maa la bedelo oo waraa oo jaalle adhe laga dhiga qabow laga dhiga wariya waa carad baanu shee albiter walaa turiya kaa taagaa magaca ilaahay bagaa ilaahay walaa albiter walaa dagaal maa albiter albiter walaa dagaal maa. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن داود يال ميلو البوان جوكتان كونسو دوادة جنل كين نحي ساها وركا واميد كميدة برامجي دي آلا بعد نوغة براتين هذا الهين تبرا بلشدة انكستو مالما قار عاد هود نغير ويسان صفراك بغلين صوبت كين كرتان وحي تعدو قادر دور عري موضبا احنو جيدة كومنتي دا صحاب تقارو سو قريان مالما هم والدين وايي سيدا دوتهين با waxa la yiraahdaa gacan gadaalka baqayso halka magargaarto yid ma geysan karto bismillaah. Inta badan barnaamijyada laga hadlo intaan ka yara xishooneyno oo aan ka yara baqeyno inta isleenahay ruuxaan waxa ka hadashaan ma dhama ayaanu inta badan hawada ka yara maqnaana. Way hore way jireen muddo 4 bilooda oo anigu stress iyo barnaamijyo ugu furnaayeen family problem oo daaweyn dhaqtar ii soo qoray ii socdeen oo aan kas cad u maqnay way jirtay laakiinse markii aan soo yara kabsadana xaalku iska okay u ahaa falilahi alxamdu. Asxaabta maanta ina salaanta waxa gudiidda waay hay-ad baa baasateen asxaabta sida uu kuroto sheegay maalmahan xoogaa safara dibadda ah iyo kuwa gudaha iyo waxmareykanka baa tagtay weliba haa xilli aad u qabowba ahayd laakiin barnaamijkan ayaa kusoo diyaariyey. Laakiin hadda waxaan rabnaa bal inaan eegno hadalhayntii ugu dambeysay ee social mediaha maalmahan arrimo kala duwan ayaa jira, mararka qaar iskarbaash iyo ama dagaal waxa la yidhaahdo, inkastoo aysan wanaagsanayn oo hadda ramadaankiina uu fuuda nagu soo hayo ay fiican tahay in dadkoo dhan ay iscafiyaan oo arrimahaas laga waantoobo. Laakiin arrinta ugu culus ayaan rabnaa bal inaan eegno waxa waaye nin yahow ramadaankii hore waa lisjafaayay, laakiin maxaa hadda ramadaanka dadka dadka oo horta soomaalida intooda badan gaar ahaan dadka social media isticmaala xilliga ay macnaha weydiistaan cafiska iyo in macnaha dhaawac la kala qaato waa bishaan ramadaanka isu socodtobankaugu horeaaogaaqofaadan kusoo diraa iscafino weligaa ismaarkin ba abti maxaa problema jira marka inta badan intaas. Laakiin sheekada ugu xisaa badan waxay tahay nin professor ah oo reer mudug ah ayaa la wareystay waxa uuna sheegay in ma u ogeyn wax badan naga maqnaa roobkii xataa soomaaliya dowlad aadan bay ku dhacay 30 sano waddankii beelahu noqday bad iyo beri iyo kuli waa tii lagu karaya isuma ogeyd waxa noogu daray isuma ogeyd roobka naga dhacayo hadda ana xataa maanta qoraxan fiilanay qoraxan tii Soomaaliya baan ka jirtay ama la soo shaafsay isdhaaniyo dadan wacala ku xalay qoraxan oo joogtay maxaa marka roobkii Soomaaliya ee noo joogay qoraa inay diyaarada qaateen daroon iska loo yaqaano daroon titi oo duuliilaanta ha ee ala qaata war soo roobkii la soo qaataa qaabke ma sheegay marka ha macnaa uu daroon ka saal qaadaa macnaha sawir waxa la soo binaa macnaha meero buurburi waxba la soo raa kala soo raaya eriyamaha sida xoolaha marka ingeesaha laga soo dhigtay diyaaradii ala soo wadaraa wadanka la dhigtaa kenya walaa ciyaar ku jirtaa rasool sheeko barqa waay ma barqa wali de cilmi waa ku ciyaarin rasool ka kara oo ku yaasa ka jawaab macaan rasool aad u dhihi lahaa ha darbal weyn oo cirq dhan ku filan no aya inta la masharaf taqana ha masharaf mid guriga ama jar guri loo ha alaabta saadan loo si xiriirina wadankii oo shubanay biyeena oo ku dhaca hadda dhiileed macquul ah leh laakiin daroon macquul ma laha waxa loo sawiro buurihii iyo roobkii macnaha baro inta badan roob baxa soo jiitaa la buuraha loo sawiro isoo raacaya ma soo daayo sawir leh macnaha ha sawir macnaha photoshop ka loo soo biraa sida camal ha alaabtii oo caadi lagu soo biraa roobka marka buurihii wuxuu aadaa waa soo wadaayaan
إثيوبيا عم كي فرمان عم كي معناها والله وده كان ميا مي عمره من سعس لافي موسمبيك مراها سينا إلا أي والله وده ميسل ربو ربك الله علم داس أنا قدم بيه ريمو دكان إسكالي كبتو هذا نومو قشو إلا دا بصرك حديث تلك الحظة وحي تاي روبكي أو هوده جوغا أما أسو سعودة سوماليا مثل مركو أسو سعودة بدوين تينتي مركو روب سومر عيوك ضدب أركيا وكور تيجيان مركي كور تيجيان وحي سمانيان روبكي ماشي او كو أبارنا أو سوماليا أحي با كوحال قادن يا دياردو أو الكوبتر قارة يكو وكلا يرير يكو وكلا تول دو فليت درون aircrafts iyo aircraft iyo fleet drone baa la qaadanaya marka la qaato roobkii ba oo san sidii ari socdo kala saa socdo ba gadaal laga galaya markaas waxa lagu sii deynaya in electric wax ah electricas oo sii deynaya waxyaalo oo kulayl iyo qabow ba isku dhac jira marka hore marka dambana kulayl ka dhigaya markaas qayb badinaysa oo electricas oo badinaysa hawadii badinaysa ee waxay sameeyaysa meesh ay ka dii ilaahayd marka la joogo baa la dideenaya diyaaradahaas gadaal laga gelinaya waa la didsanaya daruurta sida loo didinayo waxaa la sameeyaa markaas buur humaag ah buur bug ah la buuraya buurahaas oo bugta ah la sameeyo waxaa lagu xardhaya agar iyo in kanaalo beenbeena oo biyo beenbeena ah oo walaq leh markay aragto daruurta buurtaas oo buur dihin ay aragto iyo dhul kara kacsan oo beeno humaaga loo abuuraya way soo raacaysa markay waxay noqonaysaa sida hal igar maqaarka loo xiray oo kaleeto halkaas beer la soo didinaya waana een buurtaasna way soo jiidanaysaa way hagaysaa say u wado meeshii la rabaa laga degsanaya oo sidaas tartiib looga degsanaya waya marka xaaladda dadka buurka ee sidoo kale waxa uu ku taray een adiga hada xaligaaba mudug ma ka maqashaa ama ay ku soo dhacday magaalada gaar kacayo kuleel iyo cimilo kulul iyo macnaha inay ku soo dhacayso maalihii Soomaaliya meelo waxaa jiray hadda 67 sano ka hor baraf kabdo la xiran jiray dad kabday huwan jireen barafna u soo dhici jiray dhaday iska dhihi jireen waa dhul baraf waa gaalkacyo agaarkeeda ilaa iyo hobiyo iyo halkaas baraf baa ka dhihi jiray waxaa dhacday marka dhulkii noocaas ahaa waxaa ka dhacday hadda sanadkii 2017 marka ay taas nagu dhacaysay waxaa magaalada Amaara la dhaho iyo Baxdo iyo waxaa lagu arkay daruur inta soo degtay dhulku soo degtay haddana halka la fuqay weeyday baa lagu arkay xunba noqon weeyday xataa bal waxaan maqlaa mararka qaar Ethiopia oo dariska anahay macnaha fatahadaha biyena u jisaa waa maqlay marka qaar ma nuusuf saxda waa maqlay taayada masirkeeda xumeey waa barusan arimaha u gurgala waa yaa arimahaasna u gurgal bal waa maqlanay run iyo been wixii taamana xane bal arimahaasna loo soo xaqiiji waa yaa gabadhu marka waxa rabaa sheeka oo qatar ah wax ka soo biyeen in ilaa uu qurxu soo oo saaxiibka aad u qaan madax barar oo salaamayna saaxiib ha macnaha rimidu qas bilahi isaagna oodiga qab yarada u bedel marka ayaa hor waxa keenahay macnaha waxa laga yiri dabada u kun oo ku dhex jabtay isay ku noqotay soo tii qaadi kartaa waxa Allah ayay hore jinni oo sideed oo maal bulshada doorad caadi ahayd ana waxa la yiri macnaha wax la sheegay lama musiiga waa isbitaal dhigay iyo macnaha nin wariyay soo hadlay
sidoo kale macnaha ay waxa jirtay ayaa hore een meel u dhow jijiga ageeda hadda wariyo soo tagay jinya baawr dar dar jugsiye maxkamada la saaray diyaal looga qaaday jinya yaa jirtaa maasha ay fadhadii wax ma weeyd jinya maxuu sameeyay baawr jugsiye jinya baawr jugsiye ha gabar oo jinya jugsiye ninki diyaal soo qaaday cidii loo geeyay meesha ku dhamaatay reemadiga ay ki maatay wariyahooda een asoo tiiqad ka taagan oo waxa kala soo baxay nin waxa dhahay oo saaxiibkiisa uu saaxiibkiisa ahaa gabar jinya qoradii la sheegay iska saalaad imaajir wuxuu kulmay isla roof dhistaha maxkamada qaadanaa aawe way joogtaa ha marka ay waxa laga rabaa sidoo kale yar waxa yimid macnaha sidoo ay gabar jinya hal xidhay oo waxa laba cunug marka habeenkii waxaan ka baxaa magaalada 6 km ayaa akeba kaas roob la kala xadayo daf macnaha booja caadi ma iska jabsii baa macnaha roob gal iska jabsii waa miya refri waxas qiyaana waaye tii hore gool idhaahday hadda tan ma igu saxribtaa hadana waraa tii haday faarka soo fiir kuna ah waxay u dhaahday gool waaye ninka waa ii bartay hadda madax shuudo iga dhaliyay waraa hadda waxa waa cirib igu dhalinay cirib ma yeelay aniga waraa roob la kala xadayo waxas gool waa igu saxday hadda ka waran cimilada sida la rabo laga yeelaa waa la kala bedelaa maxay tahay waraa adduunka kulaal waxa laga qeyli wayaa maa la bedelo oo waraa oo jaale hadday laga dhiga qabow laga dhiga waraa waxa arad baan u sheegay albiter walaa turee ka taga magac ilaahay baga yeelay walaa albiter albiter walaa dagaal baa mudahaan professor keeni aqoonyahanka ahaa fikrada badan inuu noo keeni doono roobka shaaftada loo kacay yaa cimiladii dhowr sano ka hor gaab kacyo jaakadaha iyo laga xiran jiray ee baraf uu ka di'i jiray xogahaaso dhan annaga ma haynin hadda laakiin waan loo faa'iideeyey xoga badan na waa ka sugeynaa tan iyo kulantideenii dambeynta barnaamijka barnaamij labada dib ugu wada kulmi doono waa cabdiqaadir kuwaral iyo krontoodi ku dhaafay sidaa nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu